بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل أنت وعنا ونكس صاحب بيال أتكون سودواتان برامج كحوران سيقورك الصومالي ذا أنا قو عمر قوحا يا إذن لسعود سينا يقضى بضا أنا من كوكوسو قد من دونا دي ورب قدرنا وحقيب كان غنيا وقان كسرية ورور سياسات كسامة وصوصة ريح ابنها وكالدها ورور كاسي قد قد دورشادة دولد قبلات كيرشب اللي وصوصة ريح دورشادة أفر كرسي ولقو قبانا يومقالدة بردوين roobab lagu diirsaday oo ka daay qayb ka mid ah magaalada Jowhar ee xarunta dawlad goboleedka Hirshabelle Allah uu naxariistay xilibanad aamino iyo nabadoonkeeda oo lagu aasay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka qodobadaasi oo kuwa kale ayaan ku qoyayna barnaamijkeena xuraansiga wararka Soomaalida ee ku soo dhawaaday isagoo intaas ka faahfaahsan waad ku mahadsantahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacag kaaga ma baxayso kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto bogga Facebook ama aad subscribe dhahdo channel kana YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio la jaanqaad warbaahinteena oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya isku soo noqod wanaagsan waa 22ka bisha 3aad sanadka 2022 aynu ku horeynay hoggaanka sare ee urur siyaasadeed ka samo ayaa soo saaray liiska xubnaha wakaaladaha ururkaasi Shams Cabdi Geedi ayaa ka warramaysa koow Maxamed Yasiin Mahdi madaxa wakaaladda maareynta maaliyadda si loo sii anbaqaado howlaha hor yaala urur siyaasadeedka samo oo ka mid ah ururada dalka ka jira ayaa waxaa gudoomiyaha ururkaasi uu soo saaray liiska qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ururka wareegta ka soo baxday xafiiska gudoomiyaha urur siyaasadeedka ee marka magaciisa la soo gaabiyo loo yaqaano samo mudane Cabdishakuur Cabdullaahi Axmed Shaasha ayaa waxaa lagu magacaabay madaxda wakaaladood iyo ku xigeenadooda madaxa wakaaladda warfaafinta iyo difaaca xurriyadda hadalka ee ururka samo mudane Cumar Yuusuf Maxamed Cumar Guux ayaa warbaahinta u aqriyay dikreetada ka soo baxday xafiiska gudoomiyaha urur siyaasadeedka samo mudane Cabdishakuur Shaasha bismillaahir rahmaanir rahiim 22ka bisha 3aad sanadka 2022 hoggaamiyaha urur siyaasadeedka samo markii uu arkay baahiyaha loo qabo magacaabista madaxda wakaaladaha iyo ku xigeenadooda markii uu la tashi la sameeyay xubnaha urur siyaasadeedka samo iyo wakiilada bulshada ee samo markii uu hubiyay aqoonta mas'uuliyiinta hoos ku xusan waxa uu soo magacaabay mas'uuliyiinta hoos ku xusan ee kala ah koow Maxamed Yasiin Mahdi madaxa wakaaladda maareynta maaliyadda iyo gargaarka samo Maxamed Cabdullaahi Ciise ku xigeenka madaxa wakaaladda maareynta maaliyadda iyo gargaarka samo labo sidoo macalin sidoo madaxa wakaaladda horumarinta iyo wacyigelinta samo Faarax Maxamuud Axmed ku xigeenka madaxa wakaaladda horumarinta iyo wacyigelinta samo saddex Cumar Yuusuf Maxamed madaxa wakaaladda warfaafinta iyo difaaca xurriyadda hadalka samo Jaamac Cali Maxamuud ku xigeenka madaxa wakaaladda warfaafinta iyo difaaca xurriyadda hadalka samo afar Cabdiraxmaan Amiin Cusmaan madaxa wakaaladda qorsheynta samo Muuse Cabdulle Mici ku xigeenka madaxa wakaaladda qorsheynta samo shan Istanbul Xuseen Baatu madaxa wakaaladda haweenka iyo xuquuqul aadanaha Ayni Cusmaan Abuukar ku xigeenka madaxa wakaaladda haweenka iyo xuquuqul aadanaha lix Ikraan Ismaaciil Kuulow madaxa wakaaladda howlaha guud iyo guriyeynta samo Qureysho Ismaaciil Badey ku xigeenka madaxa wakaaladda howlaha guud iyo guriyeynta samo sidoo kale waxa uu hoggaamiyaha urur siyaasadeedka samo magacaabay Ramadaan Eid Nuur oo ah wakiilka Somaliland ee samo iyo Cabdiraxmaan Maxamed Ibrahim oo ah wakiilka gobolka Banaadir ee samo madaxda iyo madax ku xigeenada wakaaladahan iyo wakiilada la soo magacaabay waxaa la farayaa gudashada waajibaadkooda si waafaqsan shuruucda samo magacaabistan waxa ay dhaqangelaysaa marka uu saxiixo hoggaamiyaha urur siyaasadeedka samo waana uu saxiixay mudane Cabdishakuur Shaasha wabillahi tawfiq Shams Cabdi Geedi warbaahinta City Muqdisho gudiga maamulka doorashada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa soo saaray doorashada afar kursi oo ka mid ah kuwa golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya deegaan doorashaduna ay tahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan guddiga maamulka doorashada heer dowlad goboleed ee Hirshabelle ayaa soo saaray afar kursi oo ka mid ah kuwa golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya deegaan doorashaduna ay tahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan
warqad ka soo baxday xafiiska guddiga maamulka doorashada dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa lagu yiri golaha shacabka dowladda federaalka Soomaaliya 2022 ee Hirshabeelle guddiga maamulka doorashada heer dowlad goboleed oo gudanayo waajibaad qaran iyo heshiisyada madasha qaran wuxuu halkan ku shaacinaya qabashada 4 kursi ee doorashada golaha shacabka baarlamaanka 12aad ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ee deegaan doorashadoodu tahay biladweyne jadwalka lagu soo daabacay 4 kursi ayaa kala ahaa 1 hoob eber 18 2 hoob eber 19 3 hoob eber 19 4 hoob eber 39 jadwalka ayaa dhinaca kale waxaa lagu faahfaahiyay xilliyada la qabanayo la diibaangelinayo xilliyada la diibaangelinayo tababarka loo furayo ergada soo xulaysa xilibanada 4 kursi oo ka mid ah kuwa golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya 25ka bisha 3aad 2022 waa diibaangelinta tababarka iyo sidoo kale shaacinta guddiga xulista ergada 26ka bisha 3aad 2022 1 soo gudbinta ergada hubinta diibaangelinta iyo tababarka ergada 2 qabashada araajida diibaangelinta iyo hubinta dhameystirka shuruudaha musharaxnimo 27ka bisha 3aad sanad 2022 labada saac oo buuraa ilaa 11ka saac qabashada doorashada qaybta 2aad ee kor ku xusan ayaa lagu yiri jadwalkan ay soo saareen guddiga maamulka doorashada heer dowlad goboleed ee Hirshabeelle waxaana warqadan ku saxiixan gudoomiyaha guddiga maamulka doorashada dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Xuseen Maxamed magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa xilligan kuraasta taala waxa ay maraysaa heer gabagaba ah iyadoona la filayo in halkaas lagu soo gabagabeeyo doorashada kuraastii halkaasi tiilay Allah u naxariistay xilibanad aamino iyo sidoo kale nabadoonkeeda oo ka mid ah dad ku geeriyooday weerar ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa aas loogu sameeyay magaalada Muqdisho Cusmaan Xasan Makoma ayaa ka waramaya Allah u naxariistay xilibanad aamin ah iyo nabadoonkeeda oo iyagoo meed ah laga keenay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa lagu aasay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda ehelada marxuumada geeriyootay culimaawdiin dhalinyaro siyaasiyiin iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dalka ayaa ka qayb galay aaskan oo ka dhacay cusbitaalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaar ka mid ah xubnihii ka qayb galay aaska ayaa ka tacsiyeeyay geerida marxuumada maanta halkan ku aasnay ilaahay uu naxariistay ilaahay ka rajaynayna waxaan u tacsiyeeyaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed intii ay xildhibaanada macrifa ahaayeen ama taqiinay ama aqoon u lahayd iyo qaraabada dhammaan waxaan leeyahay sabar iyo iimaan allah ka siiyo allah u naxariisto marxuumadda aan maanta askeeda aan u nimid xildhibaanada aamina maxamed cabdi waa geeri xanuun badan oo anaga dhanna wada taabatay waxaan ugu tacsiyeynaa dhammaan ehelada ummadda soomaaliyeed dhammaan meel walba ay ku sugan yihiin gaar ahaan qoyska iyo ehelada ee ka baxday iyaduna ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariista janna inuu ilaahay siiyo qabriyadna u waasiciyo ilaahay u naxariisto ilaahay u naxariisto walaasheen iyo walaalaheen kala dhammaan inta ay wax ku soo gaareen qaraxii ka dhacay habeen horaanta magaalada Beledweyne ee ugu horreysa maama aamino xildhibaanadeenna ilaahay jannatul firdowsa ka waraabiyo ummadda soomaaliyeed iyo ummadda islaamka iyo ehelkii ay ka baxday waxaan leeyahay ilaahay u naxariisto sabar iyo iimaan allah naga sii gadaashadana allahna ma fidneeyo ilaahay ha u naxariisto xildhibaan aamino maxamed cabdi iyo nabadoon cabdullaahi sabar iyo iimaan ilaahay ha naga siiyo guud ahaan ahladii iyo qaraabadii iyo qaranka soomaaliyeedna sabar iyo iimaan ilaahay sabarka ku arsaqo allah u naxariisto masiibadii ka dhacday habeen hore magaalada Beledweyne intii islaam ehedo ku baxday inta dhaawacantayna allah u booga dhayo dhammaan waxaan u tacsiyeynaynaa ummadda islaamka qaasatan waxaan u tacsiyeynaynaa ummadda soomaaliyeed gaar ahaan waxaan u tacsiyeynaynaa qarankii iyo hay'adii ay kala tirsanaayeen nabadoonadii iyo dhalinyaradii iyo xildhibaanadii halkaa ku dhintay oo ay ugu horeyso maama aamina maxamed cabdi xildhibaana sharaf badan ayay ahayd geeri naxdin leh ayay aamino
حاوي وقف كاستمالتي سوري منا سعديس مدافعيو اسمع الحسن مكما واربعين تستي مقدشو يضو اي عرتين روبابكي جوغا يضو ميلقا رايكو عرتين روبابكي جوغا يا هدنا وحاجرا ميلقا ركوضو لغسو الشيغ يوه عباروب بأن اوضادك قاركيز ديغانا ديكو سبنايين اي اساق براكعيا شمس عبد القيدي اياك ورميسا abaaraha ba'an ee ku dhuftey Soomaaliya waxa ay saameyn daran ku yeesheen dadka iyo dunyada gaar ahaan maamul goboleedyada qarkood gobolka Mudug oo ka mid ah gobolada maamulka Galmudug waxa xilligan dadka qarkiis ay bilaabeen in ay ka baxaan deegaanadii ay deganaayeen halka kuwa kalena ay isku diyaarinayaan bixitaan hadii ay soo daahdo raxmada Rabbi waalidiin caruurtooda wata oo aan waxba u hayn ayaa warbaahinta la hadlay iyaga oo waliba dalbaday in laga soo gaaro si ay kaga baxaan abaarta aadka u daran ee xilligan ku dhufatay qaybo ka mid ah gobolka Mudug dadku meesha maarta wali wax kama dhiman laakiin dunidu waa ka baabacday dadku soo waa wax jilaysan ma jiro ilaa hadda la soo tagay biyo la'aan baa u daran in xoolihii u aato u dhoobtay dhibaato badan baa ka jirta biyo la'aan raashin la'aan booyidii lagu waado qaali noqday cunno la'aan xoolihii u dhoobtay baa ka jirta biyo waxa la keenaa gaarhayo waxa lagu keenaa 150 adigu 140 baa nool markaa saa baa nool xool waa yaani baahi way u dhimanahay baahi u dhimanahay haa biyo la'aan waxaan ka soo bari kacnay meel aan la weyn cadoonkaas shishay xoogaa ariyaan haysanaa isagina abaar baa warwaraysatay dabku hadduu seexdo nooshida waxaan ka guurnay kabaad raadi waxa nagu filnaa waa inuu biyo la waayo baa iska soo dalbo dad oo qabiilaha baawriga soo saaray tola waxaan la kulanay meeshaan inaan magaalo aag la'aadna maahan inaan biyaha haysan badarna haysan hadee ilaahay mahadiisa waxaan u baahanahay wixii oo ilaahay noogu soo dhiibo muslimiinta baa ku suganaynay biyaha soolarka tubooyinka baan wax ku karsanaa wixii aan helno wixii oo muslimku la siiyana waa karsanaa haddii ilaahay baan ugu barwaaqay hoosayn xaaladeedu waa bariga dhexe abaar markay tahay xaaladeedu waa bariga dhexe biyo ma leh baadna ma leh xoolihii ma abaartaas waxaas wey doonkaas wey la kaxayaan dadkeedina waa halkaas dhooban biyaha booyad baa meesha haddii la dhaafay laga keenaa Shamis Cabdi Geeti warbaahinta City taliska booliska gobolka Nugaal ee maamulkaasi Puntland ayaa fariin waxa uu u diray dhalinyarada ku dhaqan magaalada Garoowe ee xarunta dowlad goboleedkaasi Puntland Zakariya Cusmaan Cabdi ayaa ka warramaya ka jawaabida dhibaatooyinka mararka qaar ka dhaca iyo wacyigelinta bulshada ayaa qayb weyn ka qaadan karta sugidda amaanka deegaanada ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda Soomaaliya qaybihiisa kala duwan si arrintaasi loogu jawaabo taliska booliska gobolka Nugaal ayaa digniinada ku diray dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa ku sugan gobolka Nugaal iyo deegaanada hoostaga gobolka taliyaha booliska gobolkaasi Gaanshaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud oo warbaahinta la hadlay ayaa baaq u diray dhalinyarada magaalada Garoowe ee caasimada dowlad goboleedkaasi Puntland taliyaha ayaa kula dadaamay dhalinyarada inaan loogu faa'iideysan fursadaha qaar ee lagu qalqalgelin karo ammaanka deegaanka maamulka Puntland gaar ahaan caasimada maamulkaasi waxaan rabnaa dhalinyarada dhalinyaroy maanta caawa waa qalin bedelanaysaan laakiin xagga u socotaan weey yoolkeenu wuxuu yahay aa u socotaan jaamacad baa rabtaan waxa weeye heerarkeeda kala duwan laakiin mid baan nisaabsiinaya haddaan qofku waa daniyad lahayn oo dalkiisa uusan aqoon ama dalkiisa uusan rabin iyo dadkiisa iyo diintiisa meel uu socdo ma garanayo yaa meel uu socdo ma garanayo yaan kuwa xumaha wada in ka faa'iideysan yaysan dadkiina waxgalka madaxayni gelin yaysan jidka saxa in ka leexin waxaa layni ka rabaa inaad sida ugu wanaagsan oo ilaahay aqoon baa leedihiin dadka aqoonta hadda heerkeeda ku socdaatiin baa la rabaa inaad ku hagtaan dadka beri madaxa noqonaya ininka weyn kuwa wasiirada iyo xildhibaanada bedelaya ininka weyn kuwa waxa weeye taliyaasha bedelaya ininka weyn marka waxaa layni ka rabaa qayimkeenna ugu adag inaynu amniga gacanta ku wada dhigno inaad nagala shaqaysaan inaad na tilmaantaan inaad noo sheegtaan anaga waxa weeye xooggii baanahay hadda xoogguna wuxuu ku shaqeeyaa dhegtiinna iyo ishiinna iyo maqalkiina ku shaqeeya waxaan diyaar inay la nahay sidaan hadda idin ku nimi inaan wakhtiga sayn la joogno
inaan meel walbayna ku nimaano haddaynaan amniga ka wada shaqayn nimcadan ma sii haysan karayno. Zikriye Cusman Cabdizikriye Soomaali warbaahinta City. Waxay oga maarmeen korontada oo sida caadiga ah looga isticmaalo guryaha. Inta badan waxaa loo isticmaali jiray alxanka motor gooni ah si awoodda dab ee halkaasi uu ka qaadanayo wax badan uu uga qabto dadka markaasi ku shaqeeya. Warbixintan ayaan idin kaga diyaariyey. Waa suurageliyaha isku keenida laba shay, gaar ahaana birarka oo aan islahayn misna kala go'an. Waa litrol, yacni alxan, inta badan waxaa lagu isticmaalaa matoor oo qofka shaqsiga ah uu ku shaqaysto, laakiin tani waa ay ka duwan tahay. Haa, waxaad isweydiinaysaa sababta loo maqli laayahay matoorka ninkan uu wax ku alxamayo. Ogow, matoorka oo u baahan inuu ku shubto shidaal, ugana baahan dayactir iyo wax la mid ah, ayuu kaga maarmay in uu xilligan isticmaalo korontadii caadiga ahayd ee ay bixiyaan shirkadaha korontada. Shaqadeenu waxa waaye shaqada farsamada gacanta, qaybta alxanka. Mid ka mid ah dadka ku shaqeeya xirfaddan oo la hadlay warbaahinta City ayaa sheegay in tani ay tahay xirfad xilliyada qaarkood ka duwan kuwa kale. Inta badan shaqadeenu waxay ku saabsan tahay biraha noocyadooda kala duwan, hadday tahay gaari dameerada, hadday tahay gawaarida waaweyn ee socota, banjariska lugaha. Shaqadeenu waa intaas ma arkaysaa macnaha fii kulli yoom, maalin kasta ma arkaysaa macnaha. Wax noocayman ma jiraan, laakiin shaqada say nagu timaada waa maalintay shaqada timaadana waa qabannaa, maalintay maqan tahayna saas oo kale insha allah xag ilaan ka sugayna. Maa xilliyada qorxeedka hadda aan ku jirno kale waa xilliyada aad shaqada ay u socoto, roobkao kale shaqadu ma arkaysaa waa istaagaysaa, xilliyada ma arkaysaa xagaayga u da'ayo kale waa istaagaysaa, laakiin xilliyada qorxeedka shaqadu aad ay u badan tahay ma arkaysaa. Magaalada wadooyinkeeda xirmaayeen xilliyada roobka, magaalada wadooyinkeeda xirmaayo, marar qaar fatahaada geliso, socodkii gaadiidka ibre dhinacyada oo maxay ahayto oo wadooyinkii kala xirmaayo. Dadka beledka jooga shaqada waxay u qabtaan dadka baadiyaha, dadka baadiyahana xilliga qorxeedka aad u soo galaan. Xilliyada roobka inay shaqada istaagto waxaa keenaya wadooyinka aad u burbursan oo meel laga soo galo ma leh. Inta badan dadka aan ku xirnaa u shaqeeyana wadooyinkooda carri waaye, carriga roob udo socodka waa jarma, markay yimaadaan xilliyada qorxeedka ma u shaqeynaa. Xilliyada qaar waxay la mid tahay shaqooyinka kale oo xilli waa ay qurux badan tahay shaqada, iyadoo mararka qaarna ay tahay mid iska dibdhaca. Matoorka waxaa ka qarash yiraahda hadda ma arkaysa macnaha awl ceed matoorka oo liid adaa gadiisi muxuu ahaa naftada adaa gadiisay, shaqada adaa gelisay, matoorka adaa wareejinaysay, ciladdii dhacdana ma arkaysa macnaha adaa farsamaysanaysa. Laakiin hadda korontaa lagu shaqeeya insha allah aaday loo fududaato usha horumaraa la gaari ma arkaysa. Korontada sideedaba way noo fududahay inaan ku shaqaysano, xataa shaqada fudud oo matoorka inaad u kiciso aad yeesi lahayd ama aad ka caajisi lahayd maka caajisiist badhan baa daaranaysaa, badhan horaa ka shaqaynaysa insha allah hadda saan ku shaqeyna. Kulliba adiga hadda adiga sanad iyo bar meelahaas hadda isticmaala sanad iyo bar wixii ka horeeyay matoor isticmaali jirin, weli matoorka waa yaalaa laakiin kuma shaqeyna hadda. Kulli qarashka matoorka ku baxay iyo korontada, annaga hadda korontada noo roon leannaga qarashka koron matoorka wuxuu ahaa inaa ma arkaysaa olida adi gaddo naftada adi gaddo oo ma arkaysaa shaqada bilowgeediba aad raadiso, ama waxay ahaydba shaqa markay kuu timaada in qofka lacag ka hormariso si nafta usoo gaddo oli usoo gaddo. Laakiin hadda wixii o dhan ku diyaarsan shaqada markaa u bogtaa qofka lacagta weydinaysaa, badhanku baa daaranaysaa bise marka bishii wixii nagu soo baxo nagu la dallacaa iska dhiibnaa bise yumiin waa meelaan u dhignaa, waxbaa meel u dhignaa isama shaqayno, waa xisaabtana hadda shaqada si loo qabto wax meel looga dhigaa korontada hal dolar iyo bar laba dolar a maalinta meel loo dhigaa bishii toddobaatan lixdan lixdan shan waa la kabaa marka saasay keenaysa. Kulli wax yaraa lagu daraa kulli toban dolar shan dolar marka u badan tahay, marka kale laba dolar saddex dolar lagu daraa inta baa isbixinaysaa. Kulli hadda bisha hadda oon ugu dambeysay waxaan isticmaalay boqol iyo wuxuu ahaa boqol iyo waxaan isticmaalay afartan kilowatt oon afartan iyo afar inaydaan jeclahay toddobaatan iyo laba dolar dhibi bisha hadda. Gudaanna saaxiibayaal, waa yageyntaas barnaamijkii xuraansiga wararka Soomaalida anigoo guuxa soo saaray halkan idinkala socodsiinayay barnaamijkan kiisaxiga. Nabadgelyo.